waxaa booqasho laba maalmood ahaa maanta ay uga bilaabatay wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee turkiga mudane honise okar iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee turkiga sida ciidamada badda dhulka iyo cirka wafdigu waxaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay wasiirka difaaca waxayna ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeya turkiya iyo soomaaliya iyo sidii dowladda turkiyeed usii dardargelin lahayd oo xoojin lahayd taageerada ay siisay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo tababarada ay u fudiso waxaa kaloo jira keliya ma ahayn booqashada wafdigan mid ku saabsan arrimaha amniga ciidamada oo keliya ee waa sidoo kale sidii sare loogu sii qaadi lahaa meel wanaagsan loo sii gaarsiin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal sidaan ognahay turkigu waa dalka ku soo jeediyey indhaha caalamka dalka soomaaliya iyadoonna saaxiibo badan adduunyada ku haysan iyadoona garab fara badan aana haysan waxaana rabnaa dareenkaa walaaltinimo iyo dareenkaas qalbi wanaagga iyo dhiig wadaagga iyo dhaqan wanaagga ku salaysan oo ah mid yacni qarniyo soo jiray in la sii dardargeliyo lana sii xoojiyo wafdiga waxaa qaabilay sidoo kale madaxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo wasiirka gaashaandhigga taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadeenna waxaana rajaynaynaa insha allaahu in wadahadalladooda ilaa berri ay sii socon doonaan ayna ka wada hadli doonaan qaabkii loo horumarin lahaa wadashaqaynta ka dhexaysa labada dhinac.